kulan tuur ay san dawada yaal meel kasto ay joogtaan soo dhawaada ku soo dhawaada channelka youtube ka aftahna production waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiyay anigu abdullahi bilwana qodobo muhiim ah ayaa meeshka isaaran muqaalku markuu kusoo gaaro waxaan ka codsanayaa video-ga in aad like saarto channelka haddii aad cusub tahay in aad subscribe saarto calaamada kamaleelka furato waa mahadsantihiin soo dhawaada qorshaha wax ka bedelka dastuurka dhowr jeer baan ka hadlay danta uu xasan sheekh ka leeyahay iyo sababtu wax ka bedelka dastuurka ugu cararayo inay tahay nidaam keligii taliyo uu doonayo inuu dalkan ku maamulo. Maalmihii ugu dambeeyay wuxuu kulamo la lahaa siyaasiyiinta uu arko waqtiga inay ka hor imaan karaan damiciisa. Waxaa ka mid ah xildhibaan xaadoole oo beel ahaan kasoo jeeda beesha madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo nin abgaala ah, aaminsan xasan sheekh maxamuud in xaadoole lagu soo kici karo reer ahaan reerka uu matalo ee galmaaxna ay maalmahan aad ugu caraysnaayeen dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya sida darteed ragga ula kulmay xaadoole ayaa ka mid a si loogu hirgeliyo damaca iyo qorshihiisa kaligii taliyanimo ee uu doonayo inuu dalka soomaaliya ku hago laakiin sidee bay u shaqaynaysaa muhiim waxaa inoo ah in aynu arrintaas aad u kala dhigdhigno hadduu alla imo qofku hadduusan aqoon lahayn afkiisa ayaa waxa uu soo dafaa runta calooshiisa ku jirta maxaan ula jeedaa xildhibaan xaadoole ayaa maanta baarlamanka ka hadlay wixii uurka ku jira afka soo dafaan maqli jireen xildhibaan xaadoole wuxuu si qeexan oo aan gambasho lahayn u caddeeyey hadalkayga si fiican u dhegayso in wax ka bedelka dastuurka dalka danta laga leeyahay ay tahay in awoodda koowaad labaad saddexaad madaxweynaha keliya la siiyo oo aynan cidna la qaybsan hadalka xaadoole sir badan oo qarsooneed buu bannaanka keenay barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu alla imo 2021 madaxweyne xasan sheekh maxamuud meel fagaaro ah wuxuu ka sheegay in cid alla iyo ciddii dastuurka wax u dhinta la timaado nidaam keligii taliye waxaa waajib ku ah buu yidhi shacabka soomaaliyeed inay iska qabtaan maalintaasna wuxuu ku fasiray nidaamka dowladeed cid dhaawici karta in aysan jirin maanta isagaa doonaya haykalkii dowladnimo inuu dhaawaco bulshadii uu shalay ku yidhi iska dhiciya qofka dhaawacaya maanta sidee bay ku cafinayaan ilan afkiisii dhegtiisa isma maqlaane aad baan u kashifi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu alla imo intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa soo dhawaada mar kale jurnalka aftahna production ramadaan wanaagsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax ka bedelka dastuurka ayuu aad waqti u siinayaa weliba kama murugaysna shabaab in ay qabsadaan deegaanadii horey looga saaray kama murugaysna deegaanadii laga soo baxay oo ay dib u qabsadeen argagixisada ee madaxweynuhu wuxuu ka murugaysan yahay sida baarlamaanka federaalka soomaaliya u ansixi doonaan nidaamka uu wax ka doonayo ku doonayo islamarkaana uu doonayo inuu dowladnimadiisa ku hago xasan sheekh siduu u daraynayo dastuurka wax ka bedelka uma daraynayo argagixisada laga xoreeyo koonfurta soomaaliya haddaba maalmahan wuxuu waday kulamo ula qaadanayo laaluush uu bixinayo qandaraasyo fara badan uu siinayo ragga uu isleeyahay berrito haddii aad keligii taliyanimo la soo baxdo dagaaluu kugu soo qaadi karaa ragga hadda la iibsaday ee la aaminsanaa in uu madaxweynuhu ka baqdin qabo waxaa ka mid a siyaasiyiin fara badan laakiin xaadoole ugu dambeeya kuwa kale waan kasoo hadli doonaa xaadoole ayuu madaxweynuhu wuxuu usoo dhiibay fariin fariintaasi uu yidhi bal sarbeeb oo dadku yaysanna fahmin laakiin igu difaac oo baarlamanka istaag oo caddee wax ka bedelka dastuurka inay tahay sharci madaxweynaha bal aad u fahma ujeeddada uu leeyahay horta marka koowaad xaadoole sirta kashifaan soo wadaaye bal marka hore ujeeddada xasan sheekh fahma xasan wax ka bedel dastuur buu u cararayaa ee dhammaystir dastuur uma cararayo soomaalidu intaasi fahmi leedahay soomaali waxay u maleeyaan dhammaystirka dastuurka in laga doodayo maya waxaa laga doodayo waxa weeye wax ka bedelka dastuurka waaye waxaa la diidan yahay waa wax ka bedelka haddii wax laga bedelo dastuurka oo aan cidna lagala tashan baarlamanka waa la laaluushi karaa laakiin gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa baa la iska rabaa yaa ku dhaqmaya waxaan raalli laga wada ahayn yaa ku dhaqmaya inteebuu ka shaqaynayaa waxaasoo idil isweydiin bay u baahan yihiin xasan hadduu dastuurka dhammaystirayo cid haysata malaha dowladdu hadday dastuurka dhammaystirayso qof haysata malaha laakiin dastuurka ayaan wax badan ka bedelayaa waxaana ka dhigayaa sidaan anigu rabo
دولد مدن سيدان ربي وشاقين ايسا اقلي قاسي ميلو كشاقين ايو انو وقرن لاي لكن داد كيغا صومالية دا شرفتالي وحد بريتو ميل فكر رادي دونتان ما انتاي ميل سوكا ايدين يالاني ولا لا يالو كفكرة حدي ما انتا دولد مدو قعانتين نكباحضو او دلكو اسكو نحياعو قحوتي ايو وليبا براكا عصمنا اي دلاعضو صومالي دو ميشي ما انتا جوكتا مجوغي سي وقادا وحا بارلمان بارلمان ويهي واتصور لشكو رأسي وهو وزير وزير وياي وتستور ليش كرأسية لكن هو حك بدل تستور أو هل قف كليه قان كجاري وحي بريت كيني دون توال وده شيءنا هل كيكون بيشوف التنار كينا مال ما هو واحد أركي سياسي اللي بدري أو بحلمه كهر تاجن هري واحد وارك تاني كي حاج موسى سعودي يلحقوا أها أو تاجن حسن شيخ صور ربع الله يلا وحاج موسى سعودي يلحقوا وانو كسر قدمني ما انت حادولي اياسنا لا قصر لحالي waxaanu wuxuu aad u raadinayaa dadyoogu isleeyahay barito hadaad xukunka ku dhagto ama hadaad kaliye taliyanimo la timaado dadka dadka kugu kici kara qanci haqi ay ciidamadu lahaayeen mushaaradkoodii baan u la jeeda siyaasiyintii baa lagu bedelaya lagu la lushiya maanta hadal ayuu soo diray laakiin maanta ugu qosol baday maalmihii dambe maanta ugu qosol ka baday kadib markii uu hadal la yimid ليرين الدفاع لكن هذا الكسر بابا الويري لكن انت اقول لي او احسر بابا لكن قفك هدوصل اقول لهي وحمس البيبي كرو حاذولي سرتي حسن شيقو كشف وحويري حوترة سوء هاللي وإذن شدي دونا سوء هاللان إذن شدي دونا لكن وسوكو بيهد وحويري حوترة مدحوينو هدوصل اول لهين حوترة هدوصل مدحوينو كلي تلينين حوترة تدك غير مفاهميان له جداس wuxuu yiri madaxweynuhu haduu san kaliye taliya ahayn oo awoodda kaliisa aysan ku soo koobnayn muxuu qaban karaa wixii dhamaaba asaa ka shafay sirtii dhamaaydba oo la qarqarinay dastuurka wax ka bedelka xasan sheekh kursi doon weeye kursigu uu rabaa inuu ku dhago waa kaliye taliye waxaanu maalmahan lahayn xaadoole maanta meel fagaara uu ka sheeg xawtara madaxweynuhu haduu san hadalkiisu shaqeeyeen xawtara هدوشن مدحويلو أقون مري قفك هدوشن أقون لحين وحكو هالله يمقضي هذا لأن إني عيك الشبيع لقو حان تاقر سنة إن الله مصر تسوكا ودن كانوا حان تاقر سنة هاي إن لنا عن مدحويلها إيه مدحويلنا كو حجنس مدحويلها دلقة وضطق الدورة هيا إيه مدحويلنا كو حجن مدحويلنا باور لي حوترا مدحويلنا باور لي إلا أن كو درجي حوترا madaxweynaha ala doob aniga hadaan waramo hawlala la soo duu istaagi uu tiray qotas wada kan waa in gacadis la galsha qabaanay qofka haduu baahin yahay gumaa hadda ka hor dadku waxay xusuustaan xaadoolahan maanta sidan u hadlaya reerkiisa oo gudoomiye gobol laga xogay ayaa wakiil ka dhigtay waa galmaah yunis reerka sharafta iyo cizada iyo karaamada iga mudan galmaah waxay wakiil ka dhigteen ahlibaan haadole haadole meesha laga sugay inuu wax soo dhiciyo madaxtooyada markuu tagay xogaa lacag loo tuuray waa kuwa tintiisa ka muuqatay oo badaar u lahaa tinta ku soo sameystay waxaalay horta badaartan iska soo xallay waa baxay turkigu tagay tinta soo beertay lacag uu ku doorsaday maanta damici laga lahaa iyo ujeedadii loo magacaabay oo galmaah yunis ay ka sugayeen lacag yar ayuu ku doorsaday ninkii reerkiisa iibsaday waa horta haadoolu waa ninkii reerkiisa oo xaq u ka maqan yahay iibsaday maantana bannaanku keena sirti xasan sheekh xasanow dadka aqoonta leh wax sarbeeb la yiraahdaa nin aanan aqoon lahayn aad waxaad tiri wax sarbeeb xaka saartee waad aragta suu u hadlay madaxweynuhu hadduusan awood lahayn xawtara hadduusan madaxweynuhu saas ahayn xawtara meeshaas waxaa ka cad ceebtii xasan sheekh maanta bannaankay taalla بسوان أركينا ماشي كوبية شبطة حدو على الله مو سياسيين تا سوماليات وحا اي جيد لير يا جيد غابن با غفر ديان سيدا حسن شيق اي دالكان او قبالا حيان حاليس وين ايا ساسوتا بريوا لغو كلا تغا يا حدانان حاليس تان حلو هلين لكن داتك ما انتا ام كبرا ركسلين بي بري عليس او تحيي بل ار ماي حبون تحيي اينا نوسكرب تاقنو سياسيين تا دفاع ايا دولد نمدا ايا شرف تيدا سي ان هلو تميل بير لغر رادين دولد نمدا ما انتا قانتين كوشتا رمشكا من دا بدا انترو كل مدونو وعبد الله بلوان وإذا لا ملكستو أجوكتان لا بتقريو